waxaan rabaa inaan caddeeyo arrin biryahaan buuq badan uo ka taagnaa arrintaasoo ah arrima sochal mediaha bd usbuuc hore gaad looga hadalhayey biryahana aada mooddo haddana dib inuu soo laabtay waxa aan rabaa marka in aan arrintaas aan si saxa u caddeeyo markii guddoomiye kuxigeenka koobaad ee baarlamaanka hadal ay jeedisa baraha bulshada aad loog faafiyey waxaan dalbana haddaan nahay anukoo culamada soomaaliyeed ah in aan bal xaqiiqada ogaano lana kulanno wax aan ogaana ayaan rabaa marka inaan ummadda soomaaliyeed si cad inaan ugaawada gaarsiino ko gudoomiyaha markaan warsanay waxay nagu tiri arrimankan waa ariman

tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta dad badan ayaa meesha ka hadlay waxaa qalbigeyga kiciyey gabadh soomaaliyeed oo heer xamar ah gaar ahaan heer hilwey ah ee gabadhaas boqo y ton afar dhamaysay dugsaray ka baxday jaamacad ka baxday agoon ah ee tagtay guri abtiyaalkeele guri kamida tagtay ee wiilal xaafadda ah iyo ay dhibaato u geysteen isla markaasna fawaaxish ay ku sameeyeen kanay duubeen social media n a dhigeen gebadhii oo mustawiaa heer jaamacadaha oo qur-aanka taqiinay gbai dhibaatadaas ku dhacday inta la daroogeeyey xaafadii ay joogi weydey magaaladii ay joogi weyday ay carartay kuna carartay xalaana islamarkaana kula kulmat gabah un gaalaa ka daba rooreyso xalaana taagan baa la kulmay hadaan weydiye arinta ii sheegtay waa murugoodhay

inta aan joogo waa in baarlamaanka u maraa xeer jiisina ma ahaynin hadda marka sidaas bay nagu tiri marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo warka guddoomiye sacdiyo anuku aan waa ka daawowni haddana culamod soomaaliyeed naha waxyaabaha sida loo dhigana inayna ahayn waa nuo xaqiijisay inay diinta islaamka dadka ugu horeeya ee ilaalinaya ay tahana waa noo sheegtay sharci kast xeer kasta

doomi barlmaanka in mooshino ay jiraan aan maqlaynay ma naqaan xaqiiad barlmaanka ka mid mihin lakin xubna barlmaan o dhayaa malan moohin wadnaa waxaan rabaa marka in aan mooshinku sidiisa xaqtastuuria waaye lakiin talada iyo aragtida culamada soomaaliyeed ayaan rabaa inaan sheego ko dalku xaaladoo ku jiraa dalka jihaysan yahay in laga xoreeye cadowga

mid loogu caawinaayo garab lagu siinaayo khawaarijta dagaalkeeda in uu burburana lagu doonayo cadowgana garab lagu siinaayo saas daraadeeda waxaan leenahay dalka iyo dadkay diinta a u dhaarateen haddii ay barlamaanku dhab ay ka tahay yaan lagu mashqhuulin siyaasad iska soo horjeeday ha lagu mashhuulo dalka in laga xoray cadowga saas daraadeeda xiliga lagu soo beegay iyo xiliga hadda warka la sheegaayo ma ahin Uh, dana gaara waay uma arka hadaa cumu soomaaliyeed in loogu danayayo diinta in loogu danayhayo dalka in loogu danayhayo maratay ma u aragno a ahay waa dana gaar ah ee siyaasadeed waana mid loogu danaynayo weliba khawaarijta khawaarijta waxay sameeyaan hadda ayuu maay mabdor maaakawayo maay dadka soomala dolada soomaaliya maxay uga soo duulayaan diinta islaamka an u gargaarayna ay leeyihiin ay ko diinti burinaya diinta islaamkan difaacayna leh k burinaya baarlamaanka soomaaliyeed marka waxaan rajaynaya inuusan qaadan fikirka baabi'inaya dowladnimada ee uu ahaado mid ka xoojinaya dowladnimada waxaanrabaa inay ka dheeraadaan ka codsahaynaa waa xuquuqda suuriya sax waxaas ka codsaha xaalada lagu jiro yk fiirina cadowga oo siijaba ay k fiirina in ay mooshinada nuucay raba ha naqdaano ay joojiyaan ay ansixiyaan waxyaabaha hor yaala oooo hindisa sharciyade loosoo gudbiyey xeerarka hindismnaa aan dhaho sharciang waxa u naqankaa islaamke xeerarka loosoo gudbiyey in ay ansixiyaan ood xukuumadda tayada u yeelayo dalkana lagu dhisaayo cadowgane dalka looga saarayo taas nasiixadaasna waxaan u jeedahaynaa برلمان کا اس کو دومن یا اوہ رجے ہینا وحا اوہ رجے ہینا این اے اي دل کے دت کے سمت بحیان دانہا گار کے این اس کا دافان اوہ رجے دل كان یا دت کی سبا این اے ودا إله وحوله القرآن كسا كريم كوا اعتصموا بحب الله جميعا ولا تفرغوا دمانتين حرق إلهي قبصدا هنكلا تجينا ولا تكونوا كالذين تفرغوا واختلفوا كوي إسخلافي إيه كلا تجوا كلا

qodobkaasna wxaan uga baxaya naصixada aan u jeedinayo xukumada wa rabaa inaa mar labaad odob sdeaa aa rabo n halkan la wadaago kaasoo ah waa dal سlam ah barlmaanki sgaad ya oo isku darka ahaa ee carta lagu soo dhisay jabuti t lagu soo dhisay ee hanta bqol ka koobna e, maxaakimtii iyo e, barlmaankii hore ka koobnaa

anaka ujeedada guud anu leena waxawaay dalkee dadka in la badbaadiyo iyo wada jirka umada soomaaliyeed baaqa igu dambeeya u jeedinayo dadka soomaaliyeed waxa waaye inay garab istaagaan dawladda soomaaliya in si buuxda hantidooda iyo xoogooda iyo caqligoodaba ay ku garab istaagaan dowladda si dalka looga xoreeyo cadowga khawaarijta ah oo shan iyo dhoor toman sano ummada soomaaliyeed baabiinayey wax garad koorina baabi'iyey